xogayaha gobolka saaxil ee xisbiga wadani maxamed ismaaciil abakar oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa xukuumadda somaliland ku dhaliilay barakicin uu sheegay inay ku hayso dadka ku jira guryaha dowladda ee magaalada berbera waxaanu baaq culus u diray hay-adaha xuquuqda insaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha barakacyaasha uu sheegay in dadkaasi ay xukuumadda somaliland barakicinaysa ay u diyaariyaan meelihii ay degi lahaayeen si loo socono waxaynu ogeyn in wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta jamhuuriyadda somaliland sanadkii ugu dambeeyey tirakoob samaysay kaasoo ay ku diiwaangelinayso hantida maguurtada jamhuuriyadda somaliland muddo kadib isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka saaxil wuxuu qaybiyey waraaqo uu qaybiyey dad shacaba oo ku nool xaafado ka mid ah magaalada berbera oo ka kooban afar xaafadood xaafadda mosco hindiya lin jajabka iyo xaafadda shacabka dadkaasu xaafadahaasu ay degan yihiin dadkii ugu jilicsanaa magaalada shaqaalihii dowladda macalimiintii askartii iyo dadkii ugu danyarsanaa magaalada degan yihiin isduwu wuxuu noo sheegay qiimeyn uu sameeyey oo ahayd wasaaraddu soo saartay oo lagaga cashuurayo guryaha magaalada berbera ku yaalla ay cashuur kaga ururinayaan kaasoo ay u qaybiyeen qaybo ay u kala bixbixiyeen giradisna ay u sameeyeen waxaa wax aada looga naxaa in guri kasta oo guryaha ka mid a weliba qayb ka mid a haddaan soo qaadanno guryaha ay u bixiyeen eetriga oo ay badan tahay xaafadda mosco in ay yidhaahdeen cashuur waxaanu ka qaadaynaa lacag u dhigantaa 540 oo shilin sanadkii tegey markii ay qiyaaseen xaafadda mosco waxaa degan 120 qoys 120 qoys marka lagu dhufto sanadkii waxay noqotay 77 milyan iyo 600 oo kun qolada wasaaradda howlaha guud lacag unbay isku geysatay ay u marayeen inay si fudud ku helayaan shacabka magaalada berbera iyo jamhuuriyadda somaliland-ba culays bay ku tahay lacagta intaa ay dul dhigeen waxa waxaaba ka sii daran wax aada looga yaqiiqsoodaa oo laga naxaa in 20 qoys oo ka mid a qoysaska ay dooneen inay kolba ay ula baxaan si gaaragaara oo ay usoo dacweeyeen xerolaali intay u gudbiyeen kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay lacag ay ku haystaan wasaaradda howlaha guud iyo kabitaan kab lagu sameynayay qaranka miisaaniyadda qaranka waxa waxaaba ka sii daranba in xerolaalinta gobolku ay aqbasho waana markii ugu horreysay ee ay dhacdo inta la og yahay 700 oo qoys oo muwaadiniina in maxkamad la horgeeyo oo la soo dacweeyo dacwaddiina weliba ay xerolaashu aqbasho waxaa taa ka sii daran oo yaabka yaabkeeda madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland inuu isduwaha amar ku soo siiyey inuu lacagtaa baadi doono si loogu kabo wasaaradda miisaaniyadda qaranka waxaan leenahay qarankani wuxuu leeyay ilo dhaqaale oo ka ballaaran afarta xaafadoodba ay degan yihiin dadka masaakiinta ah mudane madaxweyne jamhuuriyadda somaliland ilo heer dhaqaale kabkeedu kuma xidhna xaafadaha berbera ku yaalla ee halka ay taalo lacagta miisaaniyaddu iyo halka laga kabo inaad u meel diidaan ka raadisaan bay ahayd 700 guri ee berbera yaalla ee lacagta laga doonayo 700 u dhiganta marka laga soo qaado beersayn ka mid a 700 qoys la sheegayo 220 qoys marka laga soo qaado waxay noqonaysaa lacag u dhiganta sanadkii 770 milyan iyo 600 oo kun bal marka 700 qoys lagu dhuftay idinku ka sitaya caqliga saliimka ah xitaa qaadan maayo ma diidanin ka xisbi ahaan in hantida qaranka la diiwaangeliyo ma diidanin in cashuurta la ururiyo ma diidanin in beerseen lagu xaqiijinayo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay shacabka lagaga suntayo laga qaado laakiin ma awoodaan baan leenahay magaalada berbera muddooyinka ugu dambeysay waxay noqotay baan u malaynayaa leeb lagu shaybaaro xaaladaha dalka kusoo kordha
هدي بربر أي قاتل قبله كله لو قرب ولي ما يدعين لما أنا أراك إلا هدينا ده صحفي إنه ما هاي إنه قبل كم ده قبله سومالي لان أو تلك دعوة قبيلة بقى وير قبله ولا شيء ما حكي قبيلة لو قبله وين قبيلة مية درجة العيد ما حد لقيه الهرجي ما حاشعب كبربر كأنا يمر ولبا أنت عاد جوه رجع لقى بلاه وحلاو تلقى لي شعب كاح حفظ ده دقن إلا بركة إيوه إلا بركة إياه لو تلقى لي إن قريها لقى سارة لو تلقى لي إن أي لبغدين قليو أي بحان أي لو تلقى لي وحنو هل كانوا بقوا قدرنا هاي ده سما فلك إياه هاي ده قحن تيا إن في رجع رؤية شان وحكسوا على قبر صاحب تذكر سبركة عبي كده ويهن هدي مكحبة ده سدعه والله مكحبة ده الله قبته الله جود قاله وشعب كده قريها سارة لقى سارة شعب كسب بركة يعني الله ديار قبل الذي ميله كلا الله غفر لها مقالة شعب كنا وحنا نقول باقينا ونسوي شيء ديننا استشيا من المدينة إلى شذا واحد يقص على وانو أرجنا وانو درنسنا هاي ترك الحج على نجوا ولا قرنك مسؤول بين نجوا سارة حنا نقول باقيا أمر الله بذكر علنا يا نبي تقليد هاي الاليان هاي استشيان نبي تقليد هاي الاليان waxaan aqaliga galeen cidna walaal imaanayso wasaaradda iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo cid kasto ay qosay saarintana waxaan leenahay madaxweynaha waxweyne haloo meel diyo shacabka barbare ku dhaqan ma awoodaan culayska miisaaniyadeed aad meesha aad kaanteen maxamed abdullahi soo faristay star tv magaalada barbara